قرنا وعاول نعسومي انا قلت اليوم مشدي اسال عاود جميل حاجه يدي دي سهر قرنا ضيع عاصدي باتهاي أرضيت عاصير نقطتي باتهاي مركب معلم الداعي نتكو عاصديت العاصي هو غريم تجيب تاسفن كويك الدعاء مركب أرضيت السلام عليكم صباح ونكسن ظهر ونكسن قلب ونكسن حل والبيكوت ونكسن حل مقالك أنا أدم ونكسن ونكسن السونا قدم بوحي صلاة وأنا أقول لك المهم بس كنتم كاتوسنا ولا صوت وتشان الكينا المهم بس تفشى هدي أنا وعي صوت أوقات مركب وريس نصاب وقتي وعاصير حش ما ديك على وصلنا أنا سبسكرايب نوسي الفيديو ولايك صار أدي هذا مسكتي يقول نسوله ده جنال كينا ضيل عاصدي باتهاي أرضيت عاصير نقطتي باتهاي مركب معلم الداعي نتكو عاصديت العاصي هو غريم تجيب تاسفن كويك الدعاء مركب أرضيت ضيل إيشو هس إيشو هس بالله تلا كلي هاي عصارة سان خصلي هذا مقال كان واحد بدل مرة بينا كله أيام تنبرا بلشي وحاهيستي هذا عبد الرحمن يمرسل موصل ولقيه وكلا يا عين هو يسكون لعين قابو فرحي كبير كسو هذا عدول بكسو هذا نوك حتى هو نحبود إلا هو ماشي عن سوشيال ميديا كسو عدو ولا نحبود حتى إذن شيئا واح سوشيال ميديا كلعو أولا كينو قفكي كان لم حقو هذا شوي لقال مره وعلا قاعد ليا قفو الفكرة دي سوكا دي بنا وعيو قفكا جهي ألا قرسي أيضا إسكين تأسا إسكين وحلو دي إني كلا يا عين أو مرسل إيه حبت كلا كودا تي قدر سنة مو هي كصباح نفسي بلا يلودي نك رجع المرك حاس كيس اللود جي هاي سدا سوق المال حلا عقب صدق وين وسوقر بيستعجل حسود فهدي مرسل أو أسهلي حاس كيس يا هذا أنا عديي إن وحي حرار نبى إبن بيم وحي حرار نعيبة إبن بيم آه وحلا وض وضع إبن يه فيصل عامل جميل حاج يدي دي سهر قرانا لقد مش شاكين كرو سيدو او سوهيلي دي قرال او سو ديغي او هولن او كو امانا يو حاسكي غانيو ان لا دحغال اي سدحاي واكن قرال كنت سهر الى اخر وما باهنا سدحاي وما باهنا كان ان لو ما باهنا حرير كان نفتان ايرير كان مر هوري دسمينه واد كو غوبنيسا مير aydan wuxuu ku soo dhaay meeshan ku oo heli ninka ragana anigu ama gabadha marka ninkeeda lagu dhigayay ninkeeda la jiidanaayo de social media hadda aan tahay oo Soomaali balaay aan ha noqoto caalamka kale dadka aan ku ah caalamka dadka aan ku ah lacag ka sameeyaan si wanaagsan loo hadla yani xog wal qiime laakiin Soomaalida dadka aan ka maanta oo lagu dhigay app todo belred حمان طوضو مردين وا الله دوا سعودة بلاي هورت عانها ونقد سوماليكو هادي عانتهي اما حاسكا يولوليك اما قبلها مالين اون بلاي وحالي انتي اذي كا مقنتهي درهيركا ليكو مقنته مالين اون قلدو كا دعوة لو كان باش دون قوف عانو لو ديجي مجرد سوشيال ميديا قوف عانو لو ديجي مجرد وحانا لو ما نسدح مالين سومال مردي كوليكتو ولو ما نسدح مالين ولا قد واكا لمانا السوشيال ميديا نواكا بحي ولا قا مساكو هادي انا وعمدوا تغير سنة ninka hadii lagu dhigo maanta dad ay qabsadaan oo karbaashaan oo reerka dhinac isla soo maro wax walba la dhaho haaski inay u soo baxday garab istaagtay dad ninkeyga banaanka laga marana garab taagan yes aad baan ugu farxaa ninka marka haaskiisa lagu dhigay yahay la jiijiyay gabar hata ku dhigana we don't care gabadha ay seesta lama dhaho waxaaska waa inaa garab istaagtay oo u muujisna garab taagan tahay dib i dheef baa adigu mas'uul ka tahay oo jac ka dhaadid oo ku farxaa okay مرسل مركا وحو سبي مقال بو سو دغاي قورال لو سو دغاي او هو كو موجينايا وحان لا ود ودو فرحي كبير حتى اي كسو هادشي او نوكا كا هادلني دادو لو قال اني بي مقال غوا كان الى فيرسد انت قدام بي سيدي غيره ددكا لي وحا كو جرو انت قدام بي سحا اسكي غنو وات حاجي دولي وكا هاي فيصل عام جميل حاجي يدي دي سهر قرانا لا ما شيكين كرو marka dadkay qac ka yeertay dadku warka tagay ba idinka idinta la wax warka tagayna ma jirto horta youtuber ama tiktoker ama facebooker wax ka hadlo taq ama kama yeerin ama warka ma tagino wax markaas taagan oo ka hadlaya haday runtay ani markaan wax ka hadlay waxa idin dhaa waxaan haday run yihiin ilaahay been ka dhigay haday xuyin haday been yihiin waa been hore uga socda wixii war suuqa idin sheegaya qac kama yeerto laakiin recommend waa maanta hebel hebel oo kala safana dadka u kala safto dadka qacal ka yeerid mudqani dadka dhaxdhaxaad ku hadla maaha labadan way isku fiicnaayeen in dibka uu ka dhaxdhaco inay kala yaacaan ma fiicneen iyo sadadaad qac ka yeer laakiin haddii uu kala safto iyada ay sido ninka aflagaadi sido ama iyada la jirtin
قبيلان وكل سفتين ودات كبير اسلام جوغان ارت بيرتا كوجرتا موت مارك مرسل ويل دان يور وايف وان غرب استبتا يور حاس وان مارك ديب كو دو اني قف مكا ادي اقبلي سيدو نكات ما اقبشي مهرها مهر مذكور قبلت نكاحها وتزويجها مارك لهده معناه ما مارك فرحسنت كلي ربا معناه ما مارك عافمات قبت كلي ربا معناه ما مارك درغنت كلي ربا وا مارك غاجيسنت هي مارك حنوسنت هي مارك عدو كو دغين هي مارك اوينيسو مارك مرغيسنت وا انا غربست مارك ولدان ايان كو ديلها غيس باتا مارك مرسل هذا لا غدم انا صد الله سوور كيبي سوور ما حكا قادم معايا انا ما مركو هيستي ما ير ولا غا خريا مفسوره ايي كا قاد والله خريا كا قاد ما يريي سو صار سوورادو قلفوفكا هايو برغي اد نوليساي سو صار الهي وحان كاغا بري سيده اد غبدا او اوهيساي الهي وحان كاغا بري خضرو الهي وحان كاغا بري كوما هبار كليه ربي جواب دغدغه او عصر كان غارين او دغدغه ان شاء الله الهي انو كولا كلمسيو جواب دغدغ ربك هورتا كولا كلمسي او ارينكا كوسابسن وا الله اد كهليس الله ايان كوغو ريباي انغو الله ايان فرينتا ايدي وديباي نصيب در رير جري سن باي كدلتي مبسوط ابسولوتلي رير سوبر ولهرا او سيل كوجي سيل كوله ايي كدلتي ولال dibaatada haystaa waa ta wallahi billahi inaan ayan nanin nin ka qabanay inaan ku jirin ba wallahi anagoo marwaaba halka sanooyin lagu caayay yaa naga qatay dad buu noogu xigay yaa naga qatay ma jira cid cid ka qabanaysa wallahi oo billahi oo talaa inaan u jirin oo xataa dad runta isku sheegaan reerka ka dhalano wallahi oo oran karin na xataa hadii la waayay eheladeeda ugu sakeysa hadii la waayay ragga labada jifoba labada dhinacba u xiga media ha isticmaalaan oo barta yar TikTok way kula jiraan maxay meel uga saar waayeen ma jirto wallahi billahi aab iyo xum aabti maanta subeer walba na la yiraa qofka soo wato inaad inaad akhsunaas bulaacad ka dhalatay ha isku sheeganina imka wallahi ha isku sheeganina ka xishooda intaan afkiina ka soo bixin subeer albaanay si xishooda oo qajila magax xuma alle idin ku diliye akhtu sheysa wallahi billahi talaahi marbu inaan taacay uu ilme ay maaha iiman ay maaha iyadii ilmeheega uu wada dilay ilmahaasi markuu barito la weynaado ilaaban ku dhaariyay siduu noqonaya markuu ilmahaasi barito la weynaado muxuu dareemaya waxaan ka hargeysaday islaayd wad ku nasanaysaa abeena armaanta ku dhaxay oo heysa ka war gurigeey islaayd wad ku nasanaysaa bay wallahi ku dhaxay oo heysa oo ay hooyo garab taaganaysanin oonu walaal garab taaganay isnin yani waxyaabaha isii damqay nolosheedii bay baabisay way ka baxday qurbiiba iskaga tagtay gurigi hooyadeed bin naf iyo miciin biday to kulle markii wax kugu dhacaan walaalkii hooyadeed waxa ku tiribay ilmahan ninkii dhibaatada ku inamadoodu maxay u dili waayeen ninka dhibaatada u geystay hargeysuub la joogay dhawda maxay uga saar waayeen oo dabadeed tan oo yaa lagu xaali waayeen leenato wuxuu og yahay ilaahay marsiyeeybe chaans intu ilmaha gacanta qaban oo ilmihiisa u geynayo meedahan intu uga soo talaabsado ma laga wada hadlo meedahan intu uga soo dhaqaaqo ninkiina todo waxa soo dhibaataa u geysta waxa soo dhibaataa mariyay intu walaashii beerka lulayo ee uu geynayay ilmeheegi ay gaalka ka soo qaatay madax jujub iimaane adoo faramaran oo lacag sidan oo caruur wata oo kabna lulay kabna laalaadinaya oo distra meel aad ku nasato daydayo oo meesha aad ku nasan lahaydna waalidka agalkii ku oran lahayn hooyo naso meedo fadhiiso ay ku oran lahayeen ayaga ku oran ciyaalkan ma hayn inay ninki dhalay si maba in nasan ba maba in nasan 23 kii bay tagtay hargeysa oo ka dagtay jigjiga goor dambay gashay isla 24 kii warqada laga diyaariyo wax lagu dhisaar ciyaalkan dareeri mabsuud waxay ka jabtay dhanka reerkoogay ka jabtay dhanka eheladooda ayay ka jabtay naadeer sababta ah walaal adag haday dhashay ay la dhalatay oo maad aragtay inama adag ay la dhalatay maalintii uu horeeyay ninkaasi soo caayibaa garba garba la tusaayay haduu waalayay ninkaasi reerkoogow miir qabay jifadiisa raadsan laayeen maalintii uu horeeyay the first day jifadooda raadsan laayeen oo dhalaayeen halka tunka intaad soo qabataan haraali galiyo bartu ka caayinanteeda ka raali galiyo ayga ay u dhalay ayaa oran lahaayeen
لكن waxay ka jabtay dhanka walaalka iyo dhanka waalidka ma mabsuud way ka jabtay labada dhinacba nacam habaar ka weyn ma jiro meel aad ku nasato waa habaar ka weyn oo ka xanuun badan ma jiro wallahi ma jiro waa isku ciise muuse waa isku maxamed ciise waa ilmaadeer cid uga ma sokeyso iyadu jifada ka tahayna aqalkayga waa la garanaya isagu jifadu ka yeyna aqalkiisa waa la garanaya iimaan magteeda waxa ay maalinta in ragu kala qaatay heed maam haddu isagu kaliya yurub joogo ma reerkoogii dhan baa yurub jooga walaalihi baa jooga hooyooyinkii baa hooyadi baa joogta aabihi baa jooga dadkoogii dhan baa jooga maxaa dhacay waxay ahayd maalintii ugu horeeyay uu caayiba in la yiraahdo madaxeega iyo cadeyn iyo waliba polojays adeer macaan barta saara hooyadii nacla ku yalo waa dishin gabadhaas in la yiraahdo ahay maanta muu helen janis labaad ugu soo noqdo nasiib darra reer jiricsan bay ka dhalatay mabsuud absolute simple equation maxaad yurub ka keentay da intaas oo sanad ku maqnayde waa simple equation adigoo maanta kala laalaadada dana soo noqotaa lagu oranaya naragii ku silciyay sida carruurta lagu oranaya soo ma joogokii waxaa soo dhibaataa kuu geystay hargeysa soo ma dhex taagna oo uma korinayna farta ka saar baa la oranaya naclaa hooyadii ku yaalay midh uma korinaynaa la oranaya kuwa horaanu kuu hayni kuwaagii kalaad imika noo keentay ninkii dhibaatada kuu geystay baanu ilmihiisa haynaa baa la oranayaa dee lacaqliga saliimka walaal markaynu fikirna dee ucidi baa la odhanaya markaasaad waxaad u baahantay lagu samaynayaa yurub inaan ka go-aan ka gaadho oonan ku soo noqon bay reerkaygu igula taliyeen bay tiri iyada mabda eeguna wuxuu ahaa inay ilmaha geysato ilmaha laga reebo maxaan ku rahdaa ayay dabadeetana ay soo noqoto ilmahaygana ay u shaqaysato ayuu ahaa qorshayaygu mabsuud sida xalitoola sheegaysay okay waxaa taa ka wanaagsanayd intay taa ku samaynayaan waxaa ka wanaagsanayd inay yidhaahdaan ilmahaaga inan shaqaalaha u qabso biilkiisana kafaalad qaado bartaa dhig anaguna waalid ahaan baan dusha kaagala ilaalinaynaa taas ahayd hooyadeed inay ku tiraahdaheed anugu ilma laba horaan kuu koriyo kuuma korinayo kuwa dambana ilmahaaga mas-uuliyaddooda kafaalo qaad calalaqal inay yidhaahdaan beed reerka ay ilmaha ka dhalay way garanayaane biilka ilmihiina bartaa soo dhiga adeer wixii dhacayna way dhaceen oo waxaasoo xumaanaad samayseen waxaasoo qaladaad samayseen ilmihiina halkaasaa lagu hayaa biilkooga dhakadiinuu saarayay intaynantaydu cagayga dhulka ku istaagayso in la yidhaahda ahayd iman laakiin ma ahayn iyadoo gaalo kala soo carto sida bisadda ilkaha ku soo qaaday inaadeero afka ku soo qaaday ma ahayn in la yidhaahdo dhiib haddana waayo iyada mar walba dhiibistu waxay ula mitay tagaalka iyo ka soomaaliga waxay farqiga u dhexeeya ma jiro ilmahaygu meel kale muu baran iman waa caruur yaroo qurbajooga